Deeda ICRC iyo volunteerka bisha cas ee Buuhoodle ayaa markii la deeq biyo dhaamin waxa ay ka qaybiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolka Cayn ololaha biyo ilaalinta ee biyo dhaaminta ee hay'addu waxay muddo ka waday degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolka Cayn gaar ahaan magaalada Buuhoodle waxaanu naga warbixin Xuseen Cabdiraxmaan Calawaash oo sarkaal ka tirsan hay'adda ICRC Cabdirsaaq Cali Duran oo ah volunteerka bisha cas ee magaalada Buuhoodle ayaan ka dhigayna biyo dhaamis waxaan kor ugu soo qabanay meesha ilaada qarar gooyin aan xamar lagu xig maxaan ku dhaadayay dandan ballacad ballama cune meesha goonle sermentuke goonle maxaan ku dhaadayay maanta waxaan joognay xararanka insha allah bimila waxaan rajaynaa meelo kale oo inaan insha allah usoo gudbi doono oo aan ka qaban doono haddii ilaahay idimo alxamdulillah rabbi caalamiin waxaan ku codsanaynaa horta insha allah ilaahay ayaa mahad isugu keenay arrintan maanta aanu isugu nimid idiin soo gudbinay insha allah sida ugu habsamida fiican ugu cadaalada fiican intiina nugul in u arka dhammaan in magaalada dadka jooga ay walayihiin dadoo jilicsan xilligan biyaha ooda jilicsan in aad inmarba inta idinku sii liidata aada si wanaagsan u gaarsiisaan biyahan keenisteeda haddaad saaka noo keentay waanu ubahay baahidii aad noogu keentay baanu qaadanay waxa weeye dadkana wixii ay gaaraan baanu si habsamiyo wanaaga u siinaynaa deeqdana noo soo kordhiya reexadana sidaan idiin sheegnay had iyo jeraare dhanna waxba kama helaan abaaruhu way nagu farabateen in doorana waan hayay deeqda noo soo kordhiya ilaah baa deeq bixiye bisha cas waad arkaysaanoo waxaanu wadnaa biyo markii koowaadaan halka nimid maaha baa dhilaalo halkanu dadweynaha ayaa waxay codsadeen inay jirikaamadana ku qaataan oo guddigood oo ay barkadana ayaga codsaday inay waxa u habeeyaan urka bisha cas colaysiis ama shaqadiis waxa weeye inuu dadka caawiyo u gargaaro barnaamijka caawimada oo biyaha gargaar degdeg ah oo dadka loo fidiyey ay fidisay laanqaybta cas ee caalamiga ICRC ay wakiil ka tahay Saynad Cabdiraxmaan Calawaash aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annaga noo abuur urka bisha cas ee gobolka Cayn dadweynaha halka ku noolee reer dhilaalo waa markii labaad aan u nimid kadibna waa in madana uu ku soo noqon doonaa inta abaar jirto inta awooddeeda ah ilaahay baa mahadle waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda bisha cas ma hadda kaliya ma inta hore horena waxaan loo keenay caawimooyin fara badan oo kala gedisan waxaanuna wax ku filan oo de anfacaya maaha laakiin waa u teelaynaynaa insha allah waxaanu la samaynaynaa jirikaan jirikaan iyo caagad caagad iyo baanu ugu qaybinaynaa haddii alan inta ay u gaadho kuwii hore ay keeneenna si fiican baa loo qaybsaday si hagar la-aan oo aan buuq iyo qaylo toona lahayn baa loo qaybsaday dambayntiina deegaanada ay ka taagan tahay biyo la-aanta ugu daran waxaa ka mid ah dhilaalo iyo biyaal deegaanka dhilaalo ayaa labadii sano ugu dambeeyaana kadib wax rooba sidaa noo sheegeen dadka deegaanka waxaana iminka ka taagan biyo la-aantii ugu darnayd qiimaha foosada biyaan ayaa deegaanka waxay gaadhay 80 kun oo shilinka soomaaliga halka deegaanka bayaalna ay qiimuhu isla halkaasi ay gaadheen iskoosoo duuduuba guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolka Cayn ayaa xilligan waxaa ka jira biyo la-aan iyo abaar baahsan waxaana hay-adda ICRC iminka la tacaalaysaashi dadka deegaanka si guud ahaanba gobolka Cayn ay u gaarsiin lahayd ololahan ballaaran ee biyo qaybinta ay ka wada degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolka Cayn oo si weyn dadku deegaanku ay ugu diirsadeen deegaanka xaridanka ayaa waxaa ka jirtayna biyo la-aan baahsan iyadoo labada sano ugu dambeeyana deegaankana ka diin wax roobab cali cismaan isfacal dhagjar telefishka caalamiga ee somali channel magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn